golaha wasiirada waxaa la soo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka soomaaliyeed jimcaale cerfiid uu iska casilay xilkii, kadibna wasiir dowlaha gaashaandhigga uu goluhu hor keenay kala soo jeedin ku aadan taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed bacdama uu booskii banaanaaday in sareeyagaas cabdiweli jaamac xuseen gorod loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wasiirada waxay si buuxda u ansixiyeen in sareeyagaas cabdiweli jaamac xuseen gorod uu noqdo taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyadana golaha wasiiradu aada uga welweleen xaaladda dalka amniga uu ku jiro, isla markaana in sidii loo dardargelin lahaa. Warbixino ayaa waxaa laga dhageystay wasiirada warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Warbixinadaas oo ku saabsanaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka warbixiyey safarkii madaxweynaha la socday, kii Sacuudiga iyo kii Suudaan iyo kii Masarba, oo uu ku tilmaamay runtii in xiriirka aada loo xoojiyey, isla markaana mashaariicdii hore u ballan qaadeen Sacuudigana fulin doonto, lacag 100 milyan ay maaragtay dowladda soo gaarsiiyeen. tana tusaysa sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqaynta dhammaan dowladaha. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa warbixinta aan ku darno wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, isagana inuu xilkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu iska casilay, sababahana ay yihiin sababo oo personal ah. Golahana ay u rajeeyeen in muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa inuu mustaqbalkiisa iyo howlaha dambe u qabsan doonaba lagu taageeri doono. Marka intaas ayuu ahaa golihii wasiirada iyo shirkoodii. Aad iyo aad u mahadsanid.